Iowa. Iowa. وأوحي السلام عدك يا صباح. عاوة وحان السنة ميت وقت أي حالة دو عدك تعالي لغانا والولسية هاي مستقبلك دلك يدلتك صوماليا هاي سنجي سنو وما تنتين تاغيرا هاي سنجي سنو لكن مركا أنك هذا لأنه مهمة ده قبشة الدورة شكو نعذا سلا وذو قولي هاي ما أهان أما كما دقنا إن أنك فكرنا أفرتن كمال موضة يسوس عطا وإن أنك فكرنا أفرت السنة إيا أفرتن كسنة يسوس عطا sababto ah qaabka aan u maareyno iyo sida ay wax u dhacaan afartanka maalmood ee soo socda ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta mustaqbalka afartanka sano oo umada Soomaaliyeed ku soo foolay sida ay taariikhdu nabarayso marka aad aragto dal walba oo soo kabanaya sida dalkeenno kale marka uu hor taagan yahay go'aan masiiri ah oo doorasho horumarkiisu waxa uu ka dhashaa sida doorashadaas loo maareeyo dib u dhacaysuna wuxuu ka dhashaa sida doorashadaas loo musuqmaasuqo mana aha fikir aniga iyo musharaxiinta kaligeen aan qabno laakiin waa cilmi ay na barayso taariikhda iyo dalalka soo maray dhibaatooyinkaas sidii aan horey u sheegay markii aan xukunka joogay oo aan ra'iisul wasaaraha waxaan nidi haddii aanay Soomaalidu ku heshiin nidaamka doorashada madaxtinimada dalka ka hor inta aysan doorashadu dhicin kuma heshiin doonaan natiijada ka soo baxda doorashada iyo guud ahaan wadaagga dowladnimada dalka haddii marka la isku dayo ama ay dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn waxaan hubaa inay ka dhalan doonaan dhibaatooyin badan caawa marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego waxa ka halaabaya haddii dalkan doorasho loo dhan yahay aan laga qaban waxaan rabaa caawa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego markaan ra'iisul wasaare ahaa meeshii aan ka digayay halkaan ahayd meeshii aan ka digayay oo aan xukunka uga soo tagay halkaan ahayd waxaan rabaa marka inaad si fiican u dhageysataan waxaan qarka u saarannahay inay naga halaabaan kow haddii la qabto doorasho aan wadan ogol ku dhicin waxaa ka dhalan doonta dalka dowlad aan laysla ogolayn dowlad aan laysla ogolaynna waxay dhalisaa siyaasad khalkhal dhalisa siyaasad khalkhal dhalisana waxay dumisaa dal ee dal ma dhisto labo haddii la isku dayo in dalka laga qabto doorasho aan la wada ogolayn waxaa ka dhalanaysaa amni darro sida maanta aad u jeedaan waxa ka taagan gedo xaaladda ka taagan beledweyne iyo caawa wixii ka dhacay magaalada muqdisho degmadeeda kaaraan maxaa ka halaabaya dowlad goboleedyadii qodobka saddexaad maxaa ka halaabaya dowlad goboleedyadii walaalahay ka hadlaayeen igoo horreeyay waxay dhaawacaysaa xasiloonida dowlad goboleedyada nugul
oo mar dhow la soo dhisay oo wali hana qaada. Haddii lagu khasbo doorasho aan dadka ka soo jeeday isla ogolayn, waxay keenaysaa in dowlad goboleedyadaasi aanay ka harin doorashada lafteeda, taasoo keenaysa dibadhac weyn gobollo Soomaaliyeed nuu keenaysa. Maxaa halaabaya haddii dalka doorashadiisa lagu heshiin waayo? Qodobka afraad, waxaa halaabaya in ganacsiga dalka uu hoos u dhaco. Haddii ganacsiga dalka hoos u dhacona, waxay saameynaysaa qof walbo Soomaaliyeed oo sida murashaxiintu ay sheegeen hantida dadka Soomaaliyeed iyagu ay usoo dhinteen oo ay dhibaatadan ku sameeyeen ay tahay waajib inaan anagu badbaadino. Qodobka shanaad, haddii uu ganacsigu hoos u dhaco, waxay keenaysaa in dakhliga dowladdu hoos u dhacdo, in canshuurta la bixinayo ay yaraato, oo khasnadda dowladda dhaqaalihii ku dhacayay ay hoos u dhacaan, taasoo keenaysa qodobkeeda shanaad oo ah in shaqaalihii mushaar la siin waayo, ciidankiina mushaar la siin waayo, dowladdu adeeg ay bixin weyso, taasna waa fahmi kartaan dhibaatada ka dhalanaysa soomaa. Arrinka lixaad waxay tahay dalkani waxa uu ku nool yahay taageero dhaqaale oo uu ka helo beesha caalamka. Taageeradaas dhaqaale oo beesha caalamka dalkani uu ka helo doorashada caawa lagu muransan yahay awgeed ayaa dalal ka mida beesha caalamku ay u joojiyeen lacagtii dowladda lagu kaalmayn jiray. In la soo furana waxaa laga yaabaa inay sanado qaadato. Nambar toddobo, si dalka looga xoreeyo cadowga hortaagan, dowladda Soomaaliyeed ciidankeedu waxay taageero uga baahan yihiin dalal ka mida beesha caalamka oo qalab iyo dhaqaalaba ku bixiya. Doorashada lagu muransan yahay awgeed ayaa la joojiyey qaar ka mid a caawinaadii ciidanka la siin jiray. Waa in la idin sheegaa waxa dalkiina ka socda. Dalalka taageera Soomaaliya oo dhaqaalaha ku bixiya waxay dhaqaalahooda ka soo qaadaan canshuur ay bixiyeen dad iyaga soo doortay oo ay matalaan. Lagama yaabo inay marka dhaqaale intay dunidu soo qaado ka soo qaado dadkoodii canshuur ay bixiyaan ay siiyaan dowlad ku dhalatay doorasho aan laisla ogolayn. Soo islama fahamsani? Qodobka tobnaad, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay arkaayeen hami iyo yididiino iyo kuwa ajnabiya, intuba waxay haminaayeen inay dalka maalgashi ku sameeyaan, dalna in maalgashi lagu sameeyo waxaa laga eegaa deganaanta siyaasadeed, gaar ahaan xilliga kala guurka iyo marka doorasho dhacayso. Fursad u imaan lahayd dadka Soomaaliyeed ayaa sidaas daraaddeed waxaa ka hortaagan caqabadan hadda ah oo ay tahay khasab inay dadka Soomaaliyeed fahmaan waxa ay ka hadlaynayso. Kow iyo toban, dunidu sidee u aragtaa Soomaaliya? Soddon sano dalkan wax badan baa ka soo halaabay, waa la soo dadaalay, wax badan baa la soo qabtay, ciddii soo qabatayba. Waxyaabaha ugu waaweyn oo taariikhdeenna ku jira waxay tahay, si kasta oo Soomaaliya dhibaato uga jirto, afartii sanaba waxaa ka dhacda doorasho qori isu dhiib ah, xukunka la isku wareejiyo, taasoo naga hormarisay dalal badan oo Afrikaana. Tiina xal ay u muuqataa haddii aan wax laga qaban inay taariikhdeenna dhibaato u keenayso. Laba iyo toban, dowladnimada waxay ku tiirsan tahay tiir la yidhaahdo rajada shacabka Soomaaliyeed. Tiirkaas la yidhaahdo rajada shacabka waxaa laga yaabaa in dhibaato lasoo maro oo la dulqaato, laakiin hal meel ayaan la isugu dul qaadan,
waa malka doorashada la soo gaaro. Haddii marka arrinkaas isaga ah aan laga fiirsan, waxay keenaysaa in rajadii shacabku ay baaba'do, baaba'aadna rajada shacabkana waxay ka turjumaysaa dowlad naga hallowda oo dhalisa qaranjab iyo qabjab. Si marka aan u xaqiijinno mustaqbalka iyo diilada shacabka Soomaaliyeed, fursad aan u siino dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iidaysano kartidooda iyo dadaalkooda, dalkan iyagu ay leeyihiin ay ugu adeegaan, mustaqbalkoodu waxa uu ku xiran yahay inay fahmi karaan inay iyaga laftoodu rajo leeyihiin, la dooran karo waxna ay dooran karaan. Sidaas daraaddeed ayaa qof waliba oo naga mid a halkan jooga ay mas-uul ka tahay inay ka shaqayso dalkan in si nabad ah loogu soo dabaalo doorasha inay ka dhacdo xalaal ah. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo xukunku waa qura isu dhiib, qofba mar ayuu joogaa, laakiin qof walba oo Soomaaliyeed waxaa la rabaa dalka inuu u turo. Cidda ugu horeysa oo la rabo inay dalka u turto waa cidda markaas xukunka joogta. Turitaankaas marka waxaa la rabaa, haddii loo turi waayo, inaan xasuusino in loo turo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo doodii halkan aan caawa ka soo jeedinay waxay ka turjumaysaa waxa dalkan ka halaabi kara intay leegyihiin. Qof walbo Soomaaliyeed oo doodan dhegaysata waxaa la rabaa inay ku qanci karto ama nagala doodi karto, waxaana diyaar u nahay in nalaga doodo. Haddaad maqasheen nin abwaanahoo yidhi duni aad ka tahay boqor, ha ka noqon qof dayra ah. Dahab baad ku dhalatay sidii maar, ha doorsoomin. Karaamaad ku dadantay sidii dunyo hoolumin. Dhegtu waa daaweyntee magacaada, magacaada dib mari. Taariikh baa dambaysa, ha ka tegin wax laga dido. Wiil yar oo Soomaaliyeed ayaa Soomaaliya oo dhan farintaas u diray oo la yidhaahdo Laabsaalax. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan rabaa inuu qaybtaas ka hadlo. Waa mahadsantahay.